كده. كان waa taawarka ee angalka Netherlands Dutch and Belgium sida ka muuqda furunti calamada hore ka muuqda calamada hore ka muuqda waa saddex calamo waddanka marka waa saddex geeska sida aan kor hadda idinku soo tusay waxa meeshaan ku kulma saddexda waddan saddex taawar oo sidaan oo kale ah mid walba midka kale isaga ilaaliyo ayaa ku jirta sida awadood marka waa waa meesha ay saddexda waddan ku kulmaan meeshaan waa baarka dalxiiska oo meeshaas ay leedahay halkan waxaa fadhiya saaxiibkayga la socda maxamed cabdulle falkan buruq asaguna degen oo igala qayb qaadanaya maanta oo dhan buurta ay soo saarayay waxaa buurtaas iga soo qabsaday haddaa ogtihiin iyo filinkaas qiimaha igu kacay oo energiya ma la sheegi karo waa maasadiin waa kaybtaas cagaarka badan leh iyo dhulkaa quruxda badan leh waxaan rajaynayaa inaad ku raaxayso doontaan markay aragtaan filmada noocaas oo kale waa mahadsantihiin mastar rusheeg dotcom